madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare ayaa u tacsiyeeyay dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay roobabkii guga ee ku soo rogmaday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, isla markaana saameynta xoogan ku yeeshay dadka halkaasi degan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ugu baaqay cid kasta oo garab istaagi karta walaalahooda Puntland inay garab istaagaan. Waxa uuna guddiyada fatahaadaha maamulka Hirshabeelle oo ay hormuud u yihiin guddoomiyaasha labada gobol Hiiraan iyo Shabeelle dhexe uu faray in ay u istaagaan abaabulka gurmashada dadka ku nool magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Ramadaan Kariin, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Hirshabeelle, anigoo ku hadlaya magaca shacabka Hirshabeelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, fulinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo magacaygaba anoo ku hadlaayo, waxaan rabaa caawa inaan la qaybsado tiiraanyada iyo naxdinta dhibaatada daadadku ay soo gaarsiiyeen walaalaheen Puntland, gaar ahaan degmada Qardho. Run ahaantii masiibadaas meesha ka dhacday oo aada naxdinta u leh, oo dad ku geeriyooday, oo dad ku hanti beelay, oo dad ku maqan yihiin, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyadaas iyo naxdintaas. Sida jirku hadday meel xanuunsato, meesha kale ula xanuunsanayso. Waxaan la hadlay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo gurmadkii ku jira. Gurmadkaas runtii waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland, haddaad isku tiirsanaataan shicib iyo dowlad iyo madaxweynihiina, masiibadan iyo masiibooyin kale Allah naga haya intaba adiga ka gacsareyn doono. Ummadda reer Hirshabeelle iyo ummadda Puntland waa dad walaala, waa dad ganacsi ka dhexeeyo, waa dad xiriira, waa dad isku soo gurmada. Kii ugu dambeeyey oo ahaa kii aad noogu soo gurmateen oo fatahaadii gaar ahaan magaalada Beledweyne guud ahaan Hirshabeelle qabsaday, annagoo taas walaaltinimadaas iyo walaaltinimada naga dhexeyso ka jawaabeyno ayaan tacsidaas idinla qaybsanaynaa. Waxaan farayaa guddiyadii aan hore u dhisnay oo ku jiray abaabulka fatahaadaha Beledweyne iyo Jowhar oo sidoodii u taagan, haddana u diyaar garow ugu jira fatahaad kaloo laga cabsi qabo. Waxaan farayaa inay u leexiyaan abaabulkooda iyo muxuu ahaay iyo howlaha ay wadaan inay qayb ka qaataan gurmadka degmada Qardho, gaar ahaan dhalinyarada, jiilka dhalinyarada oo qaar badan ay ila soo xiriireen galabta oo ay jaa abaabulkii ay bilaabeen. Waxaan ayagana ku bogaadinayaa waddankan dhalinyarada iska leh, dhalinyaradoonu u hari doonaa wixii walaaltinimo iyo wanaag iyo xiriir aad muujisaan labada dhinac idinku idii hari doonaa. Dhalinyaradu waa bogaadinayaa. Waxaan farayaa labada gubernatoore, gubernatooraha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo kan Shabeellaha Dhexe Axmed Faal, inay abaabulkaas dhalinyaradu gaar ahaan ay wadaan iyo guddiyadu ay wadaan inay hormuud ka noqdaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, duufaanadan soo noqnoqda, dabaylahan soo noqnoqdo, daadadkan soo noqnoqdo, fatahaadahan soo noqnoqdo, waxay calaamad u yihiin isbeddelka cimilada oo adduunyada soo wajahday. Waddankeennuna maadaama markii hore oo ahaay waddan u nugul arrimahaas, waa inaan dhammaanteen u guntanaa sidii aan wax uga dhihi lahayn, oon tala meel uga dhigi lahayn, oon uga diyaar garoobi lahayn, oo aan muxuu ahaay bay-ada wax uga qaban lahayn, oo cimiladaas isbeddelaysa tala ay meel nooga ooli lahayd. Aadaan idinku mahadcelinayaa dadka muujiyey wanaagga, dadka ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo galabta isoo wacay ka qaylinaya muxuu ahaay dhibaatada meeshaas ka dhacday. Ayagana waxaan ku bogaadinayaa, waxaan ku dhiirigelinayaa asxaabtooda, walaalahooda, dadkay wada ganacsadaan oo muxuu ahaay Bari jooga ama Qardho jooga ama Garowe jooga ama Gaalkaci jooga, inay u muujiyaan wanaagga iyo xiriirka iyo isku damqashada labada maamul ka dhexeysa. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, Star TV, magaalada Jowhar.